adanaynayaaneyismalwaa shacayb cabdiraxmaan muxumed oo loo garan og yahay shacayb yare waxaa la guddoonsiinayaa abaalmarin caalamiya taasi oo uu ku mutaystay filimkii uu actarka ka ahaa ee la magac baxay waalidkay may soo booqan doonaalia oocaan ka nqay silimooyada adduunka ee lagu soo bandhigo filimmada gaggaaban ama koobkooban waxaana filimkani uu ku guulaystay in ka badan labiyo labaatan abaalmarinood oo daafaha adduunyada lagu soo bandhigay kuwaasoo isugu jiray dahab maar qalin iyo silfer abaalmarintani oo ahayd tii koobiyo labaatanaad isla markaasina shacaybyare uu nasiib u helay in la guddoonsiiyo waxaa guddoonsiiyey soo saaraha filimka nuux muuse birjeeb haddaba shacayb cabdiraxmaan shacaybyare oo istuudiyaha maal miidhiya lagu guddoonsiiyey ayaan kala sheekaystay dareenkiisa iyo halka uu hiigsanayo maadaama filimkii ugu horreeyey ee heer caalamiya ee uu matalo isla markaasina uu ahaa actarka koowaad uu yahay kana mid noqday kuwa adduunka loogu jecel yahay short filmska waxa loo yaqaanoxaano aad baad u mahadsan tahay awkan filimk ku guuleysta aauulsgwaxaan aada ugu mahad celinaa dretrka filimka iyo qoraaga filimka moharawe iyo sidoo kale roucrka oo isagu biladan xalada nooga qeybgela soo udoomnux muuse waxaaweye de wadareynaan la cabiri karin soomaalida iyo filmaantoodu inay fastivaalada adduunka gaadhaanoo international ay noqdaan waa waddo furantay waana albaabi markaa waxaa leenahay ishaaa n meelaha waaweyn ee ale shacaybyare waxaa kale oo aan kala sheekaystay sheekooyinkii ugu qosolka badnaa ee mala awaalka ahaa ee dhex maray isaga iyo jilayaasha intii lagu guda jiray filimkani waalidkey may soo booqan doonaa waxaad jirtay wakhtigii filimka aynu duubaynee duubistu ay socotay in brodyuusarka filimka nuux muuse birjeeb uu baraankii kugu sameeyey aad u qosol badan oo aad kaaga nixiye

geesta kale soo saaraha filimka nuux muuse birjeeb ayaa ii sheegay in shookooyinka soomaalida ee ka dhaca gudaha soomaaliya isla markaasina filimada laga alifo ay dunidu sannadahani dambe aad u xiisaynayso filimkanna uu yahay kii labaad ee gudaha soomaaliya lagu alifo gaar ahaana buntland

dadka adduunkana ay soo dhoweynayaan ku faraxsan yihiin maantan waxaan ku faraxsannahay annagoo stuudiahaaga joogno in shucaab aan ku wareejinay biladdii ugu dambeysay ee dalka sacuudiga uo iga guddoomay na marka waan ku faraxsana xasan oo mahasanta